gudoomiyaha gobolka Iran Yusuf Ahmed Hagar ayaa faahfaahin ka bixiyay kulan ay la qaateen qayb ka mid ah hay'adaha danaya Soomaaliya. Soo warbixinta warkan ku soo diray wariyaha Maxamed Cabdi Baadil. Maamulka gobolka Iran oo isku jira heer degmiye heer gobol oo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Iran Yusuf Ahmed Hagar iyo Isdabageed ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah hay'adaha kala duwan ee danaya arrimaha Soomaaliya. Waxayna madaxda ay ka imaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya halkaas ay inta badan xafiisyada ay ku leeyihiin. Kulanka oo ay saxaafadda dib u joogeed ayaa waxa uu socday in ka badan dhowr saacadood waxaana diiradda lagu saarayay sida hay'adaha ay kaalin kaga qaadan lahaayeen baahiyaha kala duwan ee ka taagan gobolka Iran. Kulanka markuu soo idlaaday ayaa warbaahinta waxa la hadlay gudoomiyaha gobolka Iran Yuusuf Axmed Agar Yuusuf Dabageed wuxuuna faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha kulanka loogu wada hadlay. Sidii bal ee Iran baahidood wax looga qaban lahaa ilaaha baahida dabooli kare dadaal loo sameyn lahaa. Waxay ahaayeen qolooyinka maanta loo yimiday qolooyinkii xafiisyada Iran joogo heeraa oo kilaay ma ahayn, laakiin qolooyinkii Nairobi iyo Muqdisho ugu sokeysayo ee ayaga madax u ahaayo iyaga waxay ay ka shaqeeyaan usoo diri jiray ama yacni deeqbixiyaasha ama ayagu ahaay ama ayaga deeqbixiyaasha la soo macaamili jiray ahaayeen oo madaxda sarsare Nairobi iyo Muqdisho joogtay ahaayeen. Waxaan ka wada hadalnay dhibaatooyinka ka jira gobolka Iran, gaar ahaan degmada beledweyne ee caasimadu ah. Hadday airport tahay, dhibaataa ka jirta. Hadday wadooyinkii tahay, dhibaataa ka jirta. Hadday nolosha bilaaldimo tahay, dhibaataa ka jirta. Waxaan u sheegnay dadka reer Iran iyo dadka reer beledweyneba in 50% in ka yar ay ku meeshahay 50% ama 50%. Waxaan u sheegnay in masiibooyin dabiiciyaho soo noqnoqday ay ku soo noqnoqdeen degmada beledweyne oo biyo joogta oo dadka barakicina ay dadku ku dhammaadaan oo qof yacni gaajo u dhintay iyo qof biyaha ku dhacay iyo qof gurigiisa ku dumiyo qof rasuushiisa ku duntay iyo wixii caafimaad ahaayo ku burburay, wixii waxbarashaha ku burburay iyo wixii wadooyin ahaayo la maraayo ku dhammaada. Intaasoo dhibaato ahay keenaan biyuhu. Dee haddaan la joogana waxaan cabsi ka qabnaa in sanadkii dayrtu waa bilaabayay biyihii oo kale haddana ay yimaadeen. Awal biyo baxada waxa u dhexay jirtay saad ogtihiin. anigu intaan xusiisto 84 wixii ka dambeeyey 83 wixii ka dambeeyey dhowr sano isku jirtay 7 sano 7 sano 8 sano 8 sano isku jirtay. Hadda sida roobka guwa iyo deerta iskugu xigaan ayay biyobaxadu iskugu xigtaa. Deemana mugii oon biyuhu la harqiyaanay qofkii laga dili rabeen laga dilaan qofkii ka fakar rabo ilaahay ka fakir rabaana oo ka fakado wixii guri laga dubi rabay, wixii musqul dubi rabay, wixii jid burburi rabay, wixii kanaal gooyi rabay, wixii buundo gooyi rabaana ay go'aan, wixii isbitaal burburi rabay, wixii iskuul burburi rabaana ay wixii dhibaato dhici lahay markay dhacaan. Kabacdiya helaa samafalka waxay keenaan bacayda hata aan la hoosgeli karinoo in oon roob wax loogu unkursho moogiin aan la hoos geli karin oo ayadu geedka qoraxdaaba kasii kulayl badan oo qararaca iyo buskud iyo sasayeeri iyo walaax yaroo oon saas lamida ayay keenaan. Markaan ka reebno hay-adda WFP hay-adaha gobolkan kuwa biyaa naaminayna hay ku leeyihiin kuturaad kasii kuturaada lagu bixiyo ah wixiina waa samafalaan leeyahay. Waxaa laga yaabaa hadba ninka markaas waxaas loo wakiishaa qolo gaaro baabuurta ukraina qolo meelo gaaro ugu suba meelo loo lagu baktira. Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.